الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى. بسم الله أرين سؤال الله بتا أد أبتر بضن سؤال الله بشا ديدا هاي ستانا فاميلة الصوماليات إيه قربها قاسة بلقي سوين كان يريمهم بليلة بقيستا سيئة إيرا في رساء أرين تن علاجين إدوين مؤبها أنت حاء مميا أرين تن برالوجين بضن مؤبها أنت حاء مميا نين رسورير أولاها oo u joogay ee ilmay u dhalaayeen asiga haaskiisa wax alla waxay helaan laga yaabo inay dhigtaan oo ay ku fakarayaan mustaqbal wanaagsan inay wada yeeshaan ee carruurtooda kala tagaan dibadahan ayaa waxa dhacay ninkii inay haaskii ku heshiiyaan inuu baxo oo Afrika iyo meelahaas intuu aado guri soo iibiyo ama dhul soo iibiyo ama ganacsi meesha ka soo furo qofkii arintaa lagu heshiiyay waxa dhacay inay uu guursaday guri kale u dagay cunugii labaadaa uurkiisa loo leeyay ama ma ahan miya guurkiisaaba hee intaas intaas kharash ku baxdayo qofkii guriga loo dirsaday ama maxaan hore hoosha ku maqnaa maba ahanba waa qofkaa kale guursadayo iska damaashaadayo lacagtii qofkan kale kala dhexaysay adduunkaas ku maraay keligiisa inta mar gar aan galay ee ku saabsan arrimaha noocan oo kale ah waa badan yihiin waxaan isweydiiyey waxay tahay maxaa ka dhigay wax badan oo saa u soo laabta maxaa khaasatan ragga soomaaliyeed arintan isku caqli kaga dhigay haddaan u kuurgalay waxaan ogaaday hal arin oo ragga soomaaliyeed caqli ahaan u gashay dhaqan ahaana laga yaaba inay u malayeen inay sax tahay oo sidaa ay tahay wuxuu u malayay qofkan in guurka la badiyo 2-3-4 in la guursado wuxuu u arkay ama uu arkaa qofka soomaaliga khaasatan nimankan ula jeeday faan 4-3-4 wax lagu faano wuxuu ka mid noqday qofka inuu 2 xaasidey ama 3 xaasidey ama 4 xaasidey waxay ka mid tahay waxyaalaha lagu faano oo ninka ragnimadiisa uu ku muujiyo laakiin qof 20 ay qoftan isla aruursadaan isla tabceen la ordo la dhunto la fakado tuug noqda sharaf ma aha ragnimana ma aha ma ogtahay hooyadan isoo wacday ee intaas caruur dhashay mustaqbalkeeda iyo caruurtooda lacagta ka gaajaysiisay ee intaas sano 20 sano ku dhawaad dhuraayeen ee guriga ay ku tashteen inay gataan haddoo ninkii ku guursaday oo Afrika iskala degay kadibna soo laabtay asagoo 2 caruur halkaa loogu dhalay shiid waxba haysan hadda iyo kow raba inuu tuugtamo gabadhii ku soo laabto dhaho walaalay wixiisaa igu dhacay iyo wixii la midka ma soo ogtahay inta gar aan galay ee ku saabsan nin Afrika ka yimid lacagtii soo gubay inaan reerkiisa ku celinno oo garahaas noocaas oo kale aan galay wallaahi way badan yihiin si life ah fadhi aan ku galay garahaasi telefoon aan ku galay garahaasi war aqli ma ahan aqli ma ahan in shahwo ay ku wado qofka inay shahwadiisa iyo habadiisa wuxuu raboodo un ay noqoto hee wuxuu ku shahwo gudan laha aqli ma ahan nolosha adiga aad doonayso ayuu qofkan kale dumarka doonayaa nolosha adiga aad rabto ayay qofkan kale rabtaa qofkii indhihiisii caqligiisa dhan inay shahwo noqoto inuu guursado halkan deg halkan naa kale ku guurso halka sida dameerkii oo kale oo noqdo un shaawo i wado soo ma arkin 20 ilmo kala duwan hooyooyin kala duwan uu leeyahay mid oo kabar qabana malaha u fiirso markaas ilmihii wada cuqdadaysan yihiin markay soo weynaadaan kaasa cuqdadaysan islama hadlaan isma salaama aabihii loo xanaaqsan yahay war shahwadan ku wada imisa familaa dayacan nina habeen isoo wacay ilaah baan ku dhaarnaa qisadan waa arrin cajiib ah oo marka qaarkiisa aan marka aan xusuusto igelisa fikir badan waa nin weyn wuxuu jiraa soo asaga sheeganayo konton dhowr jir weeyaa waa qof weyn dabcan wuxuu leeyahay sheekh muxaadara hadda ka hor aan ka hadlo dhageystay oo fiirsaday sheekhu muxaadaraas aan dhageystay facebookgeyga ayuu message iga soo qoray kadibna cod uu ii soo duubay kadib telefoonka iga codsada marka aan siiyey oo ila soo hadlay sheekh intaas oo sanaan jira 2 xaasan leeyahay 5 ilmaan leeyahay oo midna 3 ii haysa midna 2 ii haysa u fiirsaa weligeyga 10 sanaan jiraaye aabihii islama aan hadlo uu nool yahay waa waayeel sariir uu saaran yahay islama hadlo caruurteydana waxaan isku day inaan in alle intaan ka qarin karo aan ka qariyo aynan la hadlin aysan ogaan xataa inuu nool yahay uma sheego waxaan dhaawo dhintay ayaan ku dhahay wallahi waa 10 jir kontani dhowr jir waa soo asaga sheeganaya sheekh waxaan rabaa dami may ugu tahay arrinta aan samaynaya waxaan u samaynayaa
sababta waligiisa maal u leeyahay maarki waligiisa xanuunkayga dawadiisa kama uusan qayb qaadan waligiisa waxbarashadeeda kama u qayb qaadan aniga un ma ahane todoba kale oo ila dhalatay sidaasoo kale ku yihiino inaan habaarna ma ahane maxaan ku dhahay hal u duceen uguma jiro maxaa yidhi intaasoo dhib aan soo marnay dartiisaan u soo marnay qof hanti lahoo saa ahoo inta laga yaqaano meel hebel degan weeyaano kada waxaa isweydiinaysaa imisaa ciilkaa la noolee dad waaweyn ku noqday imisaa ciilkaa la noolee dad waaweyn aan ku noqday isla sidaasoo kale gabadhaa waxay ii soo wacday hooyadii ayada dhashay u fiirso hooyadii ay dhashay ayada oo rafaadsan dhib ku jirta ayay u diiday inay biisho dhibay ku jirta hooyada gaajii ku jirta faqrigay ku jirtaa waddan waddamadaas afrika ka mid ahay joogtaa waxay ii soo wacaysaa waxaas igu samaysay oo waxaas igu samaysay oo waxaas igu samaysay macnaha hooyada waxay daneen jirtay hee inay un nin guursato ayada ninaa ka dhumay ninna waxaa dhaca naagaa ka dhuntay naagu raadiya wuu guursa wuu ka ordaa wuu guursa wuu ka taga wuu fura wuu guursada soo ma dumar waxaa jira sidoo kale niman ayagana ka dhumay nimanay raadiyaan maanta dhanba kanay guursata ka tagta kanay ka guursata shanay dhashay ma koriso todobay dhashay ma koriso sagaalay dhashay ma koriso tobanay dhashay ma koriso nacam duruufaa jira oo soomaalida ay ka warqabaan qofta dumarka ahee soomaaliyeed ee khaasatan afrika ee duruufaha joogta waxaa dhacda inta badan cudurdaar ay leedahoo ah intaasoo caruuraa lagu furay uma heli karto irsaaq waxay ku qasban tahay hooyadaasi intaa caruur dhashay inay nin guursato si uu u biiro ayadii caruurteeda arrintaa way jirtaa waa arrin loogu cudurdaaray hooyooyin badan oo soomaaliyeed marka gabadhan waxay leedahay saa'i noo soo dayacday laba ayaan ahayn ayna dhashay hal ay si wanaagsan u koraysa naguma jiro aniga maanta maraykan aan joogaa wax walbaan haystaa waxaan dhahaa markay isoo wacdaba kir ayaan dhahaa dembi ma ku leeyahay ogow marka cuqdadahaas jira ee dad badan haysta waxaa sabab u ah dad aynaa ka dhuntay ayaa sabab u ah dad caqligooda shahway u noqotaa sabab u ah gabara ilmaha laga qaatay maraan saa ogeyn sababta looga qaatay maxay tahay ma taqaanaa ninkii ay intaas ay isla joogeen ilmaha sagaalka ay wada dhaleen ayaa wuxuu aaday afrika kadib uu guursaday xoogaagii ay wada haysteen ayuu ku guursaday oo baabi'iye macnaha kadib fakar iyo maseer iyo intay ayadana arrintii ku mashquulsaneed ay ilmihii ilowday uma kariso cunto quraac ma siiso qada ma siiso iskoolkay aadaan ayagoo gaajaysan markaasa iskoolka cunug walba wax cunaaya ayay saa u fiiriyaan indhaha uga hayaan ilaa ay macalimiinta intay la yaabeen in la wareysta la yidhi war xaaladiina maxay tahay wax ma soo cuntaan miya maya wax ma soo cunno oo ma soo cadaysanin ma soo cadaysanin ilaa waa ka muuqataa cunug aanan soo cadaysan cunug aanan si fiican wejiga loogu soo dhaqin way ka muuqataa marka dumarkeena qaarkooda ayagana maxay sameeyaan ninkii ayay israaciyaan ilaa tood ay ilaabaan ilaa caruurtii ilaabaan ilaa nolosha sida qof ka dhacsan oo kale ay noqdaan ragga soomaaliyeed fahma mas-uuliyadda fahma waxa alle subxaanahu watacaalaa mas-uul idinkaga dhigay waxa ilaahay subxaanahu watacaalaa darajada uu idin dheereysiiyey dumarka bal fahma marku alla leeyahay subxaanahu watacaalaa walahunna mithlu alladii calayhinna bilmacruuf dumarka laga hadlaya wanaagga dumarka walahunna waxay leeyihiin dumarka mithlu alladii calayhinna bilmacruuf waxa ayaga wanaag ah ama lagu leeyahay macnaha dhaqan ah ayaa raggan ay ku leeyihiin walirijaali calayhinna daraja laakiin darajo ilaahay subxaanahu watacaala ragga dheereysiiyey oo ah ragnimadii imaamulkii wixii la midka ah ragnimadaada imaamulku alle subxaanahu watacaala kuu dhiibay ha ka noqon sidaasoo kale soomaali badanaa ah dad badanaa ciiloonaaye ku jira arrintaas oo habeen iyo maalin ayaa waxaa dhaca intaasoo dumar inay qoralka iyo maxaan ku dhahay youtubeyada iyo facebookyada intaasoo su-aal ku soo weydiiyaan wadaadada oo ay u badan yihiin sheekhow ninkii afrika iga aaday sheekhow ninkii waa iga guursaday sheekhow ninkii lacagtii igala gambiyey sheekhow ninkii waxaan isku egeyn oo ka baxay sheekhow ninkii guri aan islalahayn oo iibsaday muxuu ku sameeyey wuu guursaday cilladoo dhan waxay ku shubmaysaa wuu guursaday marka waxba kuuma tarayso toban labaatan soddon cunug aad dhashay oo midba midka kale cuqdada u haayo adigiina cuqdad kuu haya oo ku habaara habaaraad soo ziyaadsanaysaa ma soo ziyaadsanaysa wax kaa sidaa darteed waxaan leeyahay dadka arrintaas sameeya xurbaha ka tagaan u aada inay soo guursadaan meelo kale ayay shahwadooda wado waxaan leeyahay walaalayaalow caqligiina xoogaa shaqaysiiyey alla caqligu idin siiyey ilaahay raalli kama ahan dulmiga dulmiga ugu weynna waxaa ah
qofka aad wax isku ogeedeen oo aad ku heshiiseen inaad guri iibsataan ama aad ku heshiiseen inaad dukaan iibsataan oo aad ganacsi samaysataan ama aad ku heshiiseen inaad dhul gadataan lacag aad inta isla ururinayseen oo aad isla lahedeen inaad hal mar aad xaddo dhacdo waxay kugu noqonaysaa wax xaaraan quuta ah ducadaada aan lagu aqbalin bal ilaahay subxaana watacaala diintiisa ka fogaada ayaad ku noqonaysaa sun ayay kugu noqonaysaa ha samayn rag badanaa ku jira oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel la dhihi karo dad badan ah ayaa ku jira fadlan videogan hadduu kusoo gaaro qalbigaada haddii aad adiga doonayso in laguu naxariisto u naxariiso ciddaasi maxaa idinka dhexeeya u naxariiso ciddaa aad qabto u naxariiso ciddaa awlaadda kuu haysa ha noqon qof asaga un dantiisa fiiriya khaasatan dantiisa ma ahane danta haddaa fiirsan lahayeen xataa atleast guri intay dhistaanay keligooda qaadan lahayeen laakiin saa ma sameeyaan waxay sameeyaan oo guursadaa muddo isqabaan way kala tagaan haddana mid kale laga inuu guursado iyo wixii la midka maxayle waxaan ogahay xusuustaa xaalada noocan oo kale ah nin saddexaas afrika intuu kusoo guursaday halo inta kaga taga mog afrika intuu saddexaas kusoo guursaday asagoo saddexda xari ku xiran ayuu soo laabtay saddexaas tii halkan markuu yimid balaayo iyo waxaa ka dhacay dhibaato dagaal maxay guryaa laga soo saaray gartaasaan galnay markaasaa kuwii halkaasi intay u gashatii halka joogta marka biil ma diri karo halkaana u gasha way ka arsanaysaa kuwii halkaas may dayacan yihiin wax looma diro markaasay telefoon ku wareerin anagoo garta ku jirna a intaas telefoon soo dhacaya bishii hadda lasoo dhaaf aawe sheekhu waa kaas wixii leeda mujdido tan biil uma dirin laba bilood qoftaana ka dambaysa sheekhu mujdido tan laba bilood biil uma dirin sidoo kale sheekhu mujdido tan hal bil biil uma dirin qoftaanana ka dambaysa saa ii galoysa xaasigii xaqa igu leeyihiin inaan biilowa oo haddii ay qoftaan ka dambaysa imaamulka lacagtaada ay hayso ilaa ma shaqaysida laga yaaba haddii sidaa xaaladda ay tahay hadday sidaa tahay waayo aad u guursatay marka maba aboodide maxaa yeele ma xallisan kartid dhibtaada dhibtaada ma xallisan kartid dhaqaale ahaan kuguma filna haddana waxaad rabtaa inaad intaasoo adduun isku furto qofka caaqilka ah probleemada dhibaha wuxuu isku dayaa inuu koobo yareeyo wuxuu isku dayaa inuu dhinac walba uu ka soo xiro wax walba mushkilo ah iyo dhib a soo gali lahaa uu isku dayaa laakiin qofka caaqilka aan ahayn muxuu isku dayaa ma taqaanaa inuu boqol problem isku furo inuu boqol duleel furfuro oo roobka marka uu yimaado daadka qaada soo ma arkin afrika waxay la dhibanta waxaa lagu salliday madax mid dhaamo aanan jirin shacabkii aa gaajaysan abaar roob daad faqri cuduro subxaana allah madax haba yaraatay aanan fakerin sidoo kale shacabkiina sidaas oo kale ma fakeraan marka reerkii adigoo madax u ah haddaad sidaa noqotay qof barbareemaad isku fura qof waxba aanan xalinin oo asaga u raadiya sida wixiisa loo xalin lahaa habeen iyo maalin gartiisa loo fadhiya haddaad noqoto wax baasi ah ee fadlan walaa isfiiro isku laabo qofkan kale nafta leh ee kula noolay aad wada degantihiin ee is-aaminteen ha jabin kalsoonidiisa hadday lacal la jabtay siduu kugu aamini lahaa kalsoonidaas ay u soo laaban lahayd isku day inaad samayso wuxuu samaynayaa cajiib ah sidoo kale in caruurtiisa uu ku dayo bal waxaad dhaa aadna ogtihiin inaan xaasu guursanayaa kale caruurtii hore isma arkaan wabilahi towfiiq way kala tageen way u kala dhamaatay ninka soomaaliyeed inta badan cilad aan leenahaba haddooba ninkan reer kale yeesho caruurtii qoftaasi bahdaasi weyneed ay dhashay sida ayadoo u furay ayuu ayaduna u furaa caruurta u furaa waxaan dhihi karaa isbuucii hadda lasoo dhaafay laba gar arrintaa ku saabsanaan galay gabadhaa waxay ku andacoonaysaa oo ay dad badan agtooda ka sheegaysaa laba sanay tiri wallaahi laba sano kaamil ah ay leedahay ninkan ilmihiisa hal oo soo salaamay ma laha hal oo hal senti oo hal baan uu siiyey kuma jiro caruurtiisa waa kuwaasa qaaraa waaweyn oo shan iyo toban jir todoba iyo toban jir sidde iyo toban jir ah bal hala weydiiyo caruurtii hala wareystay qaarkood aabahood wayba ilaabeen ba yacni qaarka waaweyn halkaasi taagayn ay leeyihiin maxaan ku dhahay annaga aabbaheena ma aha ilan hooyaduna ku dirdiraysaa moogta sida dumarka soomaaliya u badan yihiin hooyada waxay samaynaysaa inay ka aarsato maadaama ayada uu xumeeyey oo la guursaday ina asagana ay ka aarsatay samaynaysaa saa darteeda hubay waxay ka dhiganaysaa inay dhahdo saas hubayaan oo xun yahay iyo wixii la midka marka caruurtii qaar yar yaree siddeed jir todoba jir iyo wixii ka hooseeya aabihii wabi ilaabeen ilaa laba sano ma aysan arkine qaarkii waaweynaana waxay leeyihiin annaga aabbaheena maba ahanba asagiina halkaasuu fadhiya wuxuu leeyahay aniga way ixumaysay qoftaan war qoftaan adi ayada haddaad kala tagteen ama ay ku xumaysay ayadaa ku xumaysay ilmaha maxaa ka galoo dembigooda ah
وعلد سومالي بدن هيستا نوضة هيستا أي تهيلان حلينو at least أديك حسمين وحيلانو عسوكلا أديك قف العقل إسلاء الروساني سين أما وحا إسكو أغيدين هفكانو ميلاحس العقل تهكوصو بردرين أديك إنتا قورستو كديبنا عروتي سيدا أيضا أفرتي مركا أفرتا كديب يعني سيدا أيضا أفرتي عروتها أفرين إنتا سنفسو خاتي مايا فيديو غان حدادو أركتي إنو فائدية بل إن شاء الله تعالى دادك كالا قارسي أولا قيبسو سي أغيرا إلا دامنا هيسا تبال دادك إوضا أركانو لوغو وذا بلادوغو وخف البنو أقرتو والله وارين تان أرين أي تاينان جوجينو سي دمانا أي سوك هشانو سي داد خار كيسا كجيرا بل إيقوان توان ما هي دنبيغا إي لايضا هنا آدو أوي يح وحاسان سوشين والله دنبي وين الليين ألا أكتيسا إلهينا سبحانه وتعالى ظلميغا هنا إلا ليو إلهي سبحانه وتعالى كوي الدعاء والأخبار هنا قد يهو إلهي تبارك وتعالى إلهينا نود جيو إلهي سبحانه وتعالى نمد يهو ميل خف لوقي أنا كوي جوغا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صديق ليس ينفع يوم بؤس قريب من عدو في القياس وما يبقى الصديق بكل عسر ولا الإخوان إلا للتآسي عمرت الدهر.